waxaa maanta muqdisho lagu dhisay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha koonfur galbeed golahan ayaa ku mideysan siyaasiin ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed siyaasiintan ayaa isugu jira kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda federaalka iyo maamulka koonfur galbeed siyaasiinta golahan ku mideysan ayaa maanta waxay shir ku qabteen magaalada muqdisho waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay doorashada madaxweynaha in xilligeeda lagu qabto waxay soo dhaweeyeen shirka dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Baydhabo qaar ka mid ah siyaasiintan ayaana goobta ka hadlay in madala musharaxiinta in la kasuubi Baydhabo la seedo Baydhabo la ku hadlo Baydhabo la ka abaabul hayti laakiin waliba dhiday duruufa niisheenti inuu nanay xamar ka shirna oo nanay xamar ku xamarna wadankaanu deegaankaanu laakiin meelin lin jeedo oo wal la kasuubi la fado ama dadka inay onay wal dooran la fado ama dadka inay da taageero la fado Baydhabo jaran badidiyo marsa dartii hegni faylayti laakiin manin suur galna sabab badan jara dartiyo jidite hiran erborko naftis naftisa dal ku shaki qabo wal yaal badan isku jiraan dartii arad ay tahay saas isku jirta oo un ku jawaabo hayn way waha en ki madaxweynaha jamhuuriyad oo hay sawada jir ah shacab iyo nay meel raayis dawlad oo iska duuban en meel raayis in iyo nay khawaaritina isku dul qaada un markan deegaanada tan sidii odayaalka ta sheegan en meel raayis meelii kala dhan dad sho en isbahaysado hayna ismadeysi fikrintii kala dhan shal duunaado siyaasi mu'arad muhaafad wali falaan haadan lan deegaanshii lagu reebo hayo inuu isad ku qayb gaado howlgalada lagu reebo hayo in dad si garab surumo waltar lagu reebo hayo gargaarka in ku jeesada lagu reebo hayo siyaasada in ku dowlad lagu reebo hayo majar oo reer koofan galbeedan hayn deegaankaas abni doora haysta abaara haysta dhibaatooyin badan ku jira siyaasadana mufadaana in hadda dib kala iyo duruufo gaar jar in ay ku sii darto mufadaana qofka mas'uulka ah nolo waajib ku saaran in us ilaali xasiloonida iyo amniga deegaanka wasiirkii hore ee gaashaandhiga kana mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha koonfur galbeed xasan cali amar dambe ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dawladnimo taasoo keeni karta in koonfur galbeed ay gasho jahwareer dastuuriya oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed loona helo nidaam wadar ogol ah goluhu wuxuu ku baaqayaa kow in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga cirabtiro deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya labo in si deg deg ah loo daayo dadka u xiran dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray lana dhowro xurriyatul qowlka iyo xurriyatul qofka taasoo u ogolaanayso dastuurka in gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu qaato door hoggaamineed lana soo dedejiyo kamira dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay afar in si deg deg ah loogu howlgalo qabsoomidda xanaanka doorashada madaxweynaha koonfur galbeed si waafaqsan qodobka 65-aad fakhridiisa labaad ee dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya dastuurka koonfur galbeed shan waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo furo baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga lix in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay koonfur galbeed Soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd koonfur galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka culimmada haweenka aqoonyahanada iyo dhallinyarada ee reer koonfur galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta sideed waxaana dawladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan doorashada koonfur galbeed inay waqtigeeda ku dhacdo lana ilaaliyo sareynta sharciga iyo badbaadinta dimuqraadiyadda urdanka ah sagaal xubnaha golaha midowga musharaxiinta waxay u safri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan ciribtirka khawaarijta gogosha dib u heshiisiinta iyo dardargelinta
doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya 10 waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga iyo ciidanka admis ee jooga magaalada Baydhabo inay dhaxdhaxaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed arrimaha siyaasadda ee koonfur galbeed Soomaaliya ilaaliyana amniga shacabka iyo xurriyadul qolka qaar ka mid ah siyaasiyiinta koonfur galbeed ayaa walaac ka muujinaya doorashada maamulkaas iyagoo sheegay in xilligeeda la joogo waxa maanta Muqdisho lagu dhisay golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha koonfur galbeed golahan ayaa ku mideysan siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed siyaasiyiintan ayaa isugu jira kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda federaalka iyo maamulka koonfur galbeed siyaasiyiinta golahan ku mideysan ayaa maanta waxay shir ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay doorashada madaxweynaha in xilligeeda lagu qabto waxay soo dhaweeyeen shirka dib u heshiisiinta uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Baydhabo qaar ka mid ah siyaasiyiintan ayaa goobta ka hadlay in madalla musharaxiinta in la kasoo biyo Baydhabo la seedo Baydhabo la ku kadalo Baydhabo la ka abaabul hayti laakiin wali baa dhidey duruufa nisheenti inoonana hamarka shirna onoona hamarku hamarna wadankan u deegaankanu laakiin meel lin jeedo oo wala kasoo bay lafado ama dadka inay onay wal dooradan lafado ama dadka inay da taageero lafado bay do jaran badidiyo marsa dartii ay gini faylayti laakiin manin suul galna sabab badan jara dartiyo jidite hirin airborne oo naftiisa dadka lug shaki qabo wal yaal badan isku jiraan dartii arad ay tahay saasas ku jirta oo uu ku jawaabo hayn way waha kii madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahay sawada jir ah shacab iyo nay meel raayisay dowlad oo iska duuban meel raayisay in iyo nay khawaariitina isku dul qaada oo markan deegaanada tan sidii odayaalka ay sheegeen meel raayisay meelihii kala dhan dadsho isbahaysado hayna ismadaysi fikrinta kala dhan shal duunaaday siyaasi mu'arad muhaafad wali falaan haadan lan deegaan shii lagu reebahaayo inuu isad ku qayb gaadho howlgalada lagu reebahaayo in dad shii garab surimo wal tar lagu reebahaayo gargaarka in ku qayb gujeysid lagu reebahaayo siyaasadda in ku dowa lagu reebahaayo majar oo reer koonfur galbeed aan hayn deegaankaas abni doora haysta abaara haysta dhibaatooyin badan ku jira siyaasadana mufadaana in aad dib kala iyo duruufo jar in ay ku sii darto mufadaana qofka mas'uulka ah nolol waajib ku saaran in us ilaali xasiloonida iyo amniga deegaanka wasiirkii hore ee gaashaandhiga kana mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha koonfur galbeed xasan cali amar dambe ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dowladnimo taasoo keeni karta in koonfur galbeed ay gasho jahwareer dastuuriya oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed loona helo nidaam wadar ogol ah goluhu wuxuu ku baaqayaa kow in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga ciribtiro deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya labo in si degdeg ah loo daayo dadka u xiran dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray lana dhowro xurriyadul qolka iyo xurriyadul qofka taasoo u ogolaanayso dastuurka in gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu qaato door hoggaamineed lana soo dedejiyo kamira dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay afar in si degdeg ah loogu howlgalo qabsoomidda hanaanka doorashada madaxweynaha koonfur galbeed si waafaqsan qodobka 65-aad fakhridiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya dastuurka koonfur galbeed shan waxaanu ku baaqaynaa in si degdeg ah loo furo baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga lix in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay koonfur galbeed Soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd koonfur galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka culimmada haweenka aqoonyahanada iyo dhalinyarada ee reer koonfur galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta sideed waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan
كوصلنا إني تاجران دورشدة كونفور قلبيد إني وقت جيدا كدعضو لنا إلى اليو سرينت الشرعية يو بدبادين تا ديمقراطية دا أردن كا سقال حبناها قولها ميدوغا مشرحين تا وحي سي وحي او سفري دونان سيدا او نقصيها بدن مقالة دا بيدبو سي او قيب قاتان عرب تركا قوارج تا غوغوشا ديبوهشيسين تا يو دردرقلين تا دورشا دا دولد قبلات كا كونفر قلب الصوماليا طبعا وحان اوغو باقينا هيداها أبنيغا iyo ciidanka admis ee jooga magaalada Baydhabo inay dhaxdhaxaad ka noqdaan arimaha siyaasadeed arimaha siyaasada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaaliyana amniga shacabka iyo xurriyadul qolka qaar ka mid ah siyaasiinta Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujinaya doorashada maamulkaas iyagoo sheegay in xilligeeda la joogo